بسم الله الرحمن الرحيم عشر كينا وحن كوي جينا هب كانوا سمين إنه تاج أو سين إنه إسنا ساسي سديو كيو أنا كانوا سمين كاتوغريكا بعد سمين إنه يفايل خلنا بهنا التاج دوت بي جي بعد تيجينا كاتوغريكا بعد صورة دلائنا وحي كاتوغريكا نقول هجرا copy and paste ayaa ku sameeyay tag dhexdiisa isoo inta haga soo bulu sheegaynaa wuxuu isticmaalayo wax leenahay h1 weyn halkani waxa leenahay tag markaa ku seenayna sidan kii kala u seenayno category me category sensa soo kala hagaa seenina h1 the category oo wuxuu sameeyay markay ina soo dalaya category geena iyo kan ugu soo qoraya select qala ka dadba raahin kareysa tagna saas oo kale halalo waxa ka bedelay ma jiraan qaybta tag iyo katintaas ma ka bedelay aan hadana tagna website keenna boss digan tagna niya all bosses waxa leenahay ba een kala kale tag ma no sameeyney tag ma no sameeyno sameeyney tag news is saga soo qabanay wixii tag halkaan ugu jira advanary update update waxaan kanadi waxaan sameeyneynaa tagayna appearance menus waxaan ku soo dareynaa kaasana kama saxna meesha waxaan leenahay remove waxaan tagaynaa qaybta tags waxaan ka soo dareynaa news laba news baan ugu jira ka ku tagaynaa saarnaa news kan kale loo keen oo isagu taaga tag wey wadi garkaya save ina soo refresh kare hadaba news kan fiirso waxa ay tag bay ahayd ma ahayn category hadana ku jirna wax ina soo dhigaya wixii ku hoos jiray news ka hagaana waxa ka ku soo qoray tags dot tags wey nagu soo qoray news hagaan tags ka san eriga wasa ma saxna meesha waxaan tagayna halkeenii and the tags when taking a page key tag haga the tags from maglay ban haga ku sameeyna single and how to them competition manager them is a single is a double competition right so refresh kare waxa ka sa markaa qoraalka tags u meesha ka saaray kan kan yuso keliya naso sanimesh sasa nesno gusto venena sasa yake faydaysi waan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.